guriga waa kan ma sha Allah guriga waa guriga Google-n waa 3 qolo Google-n oo deer leh waa jigjiga yar tan waa hordadii weyn ma sha Allah oka hordadii oo guriga Google-n hordadii saar ka saar sarirtiisi ma sha Allah kana waa qolkii Allah mustaan hordada aan bin ku jirnaa 3 albaab weyn guriga ma sha Allah soo dhawaada maamisheeda sharaf leh halkana waa suuligeeyay weyn 3 albaab weyn ma sha Allah taara dib tagdona kana waa kan ma sha Allah si fiican kana waa qolkii fadhiga TV ga bayala iyo roogan iyo fadhigan quruxda badan leh ma sha Allah wakas qolka ayra fadhiga wii fadhiga soo kariya yala ma sha Allah iyo shashadiisa quruxda badan leh soo dhawaada maamisha sharaf leh kana cuntada yar ba taala kas cuntada yar ba taala halkan waa qol isaguna weey ma sha Allah waa kan internetkii aan fasaaran router-kii waa kan ma sha Allah waa sarrad ba qolkan yeela sarratan iyo tan ba yeela ma sha Allah guriga ay qurux badan la weey ma sha Allah soo dhawaada maamisha sharaf leh kan waa daaradii suuliga dambana halka ay ku yaal albaabka hadalka saar guriga waa saas weey design-kiisa taa inta soo gudaha ma sha Allah sidaa weeyi waa 3 qolo Google-n oo gudaha ino aragnay hay waxaan tagi doonaa insha Allah taala dibadda tagi doonaa ila socda ma sha Allah ina waa deerkiisa weey guriga deerka waafiga gaariga galay uu leeyahay ma sha Allah kitchen-ki halkan dibadda ku yaala waan galeynaa ila socda halkan kitchen-ki waa kan halkan waxaa taala talaagada weyn jiko kabadhadii uu leeyahay saadarka saar waa tan qasaaladii insha Allah taala kabadhadaas uu leeyahay kitchen-ku shooladiisu waa taa ma sha Allah oo kitchen-ka ay quruxda badan weey gudiisu waxaa daaqad ay dibadda ku leeyahay talaagada waa tan oo talaagada cusub microwave-ku waa halkan yaala soo dhawaada maamisha sharaf leh guriga wax lagu kireeyo 500 dollar insha Allah taala ka faa'iideystaan ilaahay.